بار دير وحاكد الشي ديباتة بنا آد النمو أو آد أسريسا وليدات كوميسان هلين قرمت كي لوغو تلقلي دادات حوغ لأيا ايا كودفتي قدها مقالة دا كواسي أو غلافتي نولوشا داد كبادن شاني تبروح هيا دا الرحمة فونديشن ايا اسكو هوشي سيدي اي وحوغا قبان لهيد حالكا بار دير حتى قناعسيقي وحالتكي بيها دادكا oo markii hore ku noolaa gudaha magaalada ayaa ka barbaxay waxa markii horeba ay la daala dhacayeen abaar madaxda Al-Rahma Foundation iyo sidoo kale xilibanada iyo sanatarada ka soo jeeda gedo ayaa waxay isugu yimaadeen kulan aan caadi ahayn waxa ay jeediyeen qeyladaan ay u diriyaan dhamaan dadka iyagu markaasi awood u leh in ay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadamnimo ee degmada Bardheere ugu horeyn kulankaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha guud ee Al-Rahma Foundation Sheikh Maxamed Aadan Waadi iyo Sheikh Aadan Sheikh Abdulle Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad sugnatay in kadibna waxa u maadnaqayna maanta ka soo qayb galayaashii shirkii weyna ee Al-Rahma halkaan ku abaabushay shirkaasi waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan waxa ka soo qayb galay ganacsato waxa ka soo qayb galay aqoonyahan xilibanadii sanataradii iyo xubnaha Al-Rahma waxaan dhawaan maantaba ama galabtaba ka soo laabanay meesha la yiraahdo Bar Dheere oo dhib weyn ka dhacay aad ogeydeen oo wafdi ballaaran oo Al-Rahma ah oo ay ka mid yihiin injineero research iyo baaritaan kusoo sameynayay ayna raaceen caawa waxaan soo bandhignay natiijadii dadkii dhibka gaaray ha noqdaan ganacsato ha noqoto dadkii caadiga ahaa ha noqdaan guryihii burburay ama ha noqdaan dadkii khasaaraha gaaray iyo sidoo kale buundada iyo sida khasaaraha gaaray iyo toga iyo waxa meesha ka dhacay wax runtii aan soo aragnay 18 joognay Bar Dheere wax aad looga naxo oo khatar ah sida aan malaynayna ama aan arkaynay ama aan maqlayna ma ahayn markaan tagnay wax kale ayaan aragnay oo ah khasaare ballaaran qof kasta oo aad aragtid khasaaraha waa sameeyay ganacsadaha ahaado ama ha ahaado guri ama ha ahaado daris waxa weeyaan weli qaxib baa lagu jiraa taageeradana waa yar tahay saas la ajligeed shirkii aan qabanay maanta waxaan u bandhignay dhibka dhacay meeshu maraayo waxaan aan codsanaynaa mar kale jaaliyadaha ganacsatada shirkadaha cid kastoo ka qayb qaadanaysa barnaamijkaasi waxa inay ka qayb qaataan barnaamij culus baa dhacay buundada in la dhisay u baahan tahay toga in la qodo u baahan yahay si mar dambe u soo noqon dhibaatada dadkii dhibka gaaray waxay u baahan yihiin tacwiid ugu yaraan in ganacsatada wax loo celiyo ganacsatada yaryareed kuwii dhexe wax weyn baa meesha ka jiro dhibaato ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibka inuu naga dulqaado dadkaas dhibaataysanna aan u gurmanno aan loo kala harin maanta maalinkii ay bani aadam ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan yihiin uma bani aadamka kaalmadooda u baahan yihiin ilaahana waafajiye run ahaantii warbixintii aan dhagaysanay ee ka dhagaysanay guddigii aaday magaalada Bar Dheere oo hay-adda Al-Rahma ay hoggaaminaysay injineerada aqoonyahanka iyo isugu jiray dadka xilkaska ah warbixinta ay noo soo celiyeen oo ay iyagu soo arkeen oo soo taabteen waxay noqotay mid ka bedelan wixii aan haynay oo runtii ka weyn oo ka baaxad weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas ha u gargaaro intii dhimatay allahu naxariisto intii ay ka baxeen ilaahay sabir iyo iimaan ha siiyo inta dhaawaca ah allah ha caafiyo dadka ku hanti beelay ilaahay subxaanahu wa tacaala badal khayr qaba ha siiyo dhibaato weyn baa runtii baa dhacday oo naloo soo sawiray beerihii dalagii hoose oo dhan waa baaba'ay waxaa weeye quutulyoonkii daruuriga ah laga heli jiray ee bakhaaradii nooc walba yihiin kuwii raashinka kuwii lagu gadayay cuntooyinka kala duwan kuwii qalabka dhismaha biyihii baa galay xoolihii iyo maxaan ku idhaahdaaye noolayaalkii magaalada ku dhex noolaa iyo biyihii baa isdhex galay iyo baktigii runtii waxaa laga qabtay ilaa hadda shaqo aad u fiican nadaafadii magaalada ay ugu horeyso oo hay-adda iyo Al-Rahma iyo ay isu kaashadeen dadkii deegaanka dowladda waa u mahadcelinaynaa
قار هان هاي أدم عارين تمصيبوينك أو قدومي هذا محمود معلن يا قدومي كحجينك دكتور دكتور وحويان ماركتي أحمد عبد آذن رنتي قرمت في عم بي جيين وأنا كتشوابين وراشين بي جيين لكن كما في لا وحن مرك الله إن هاي دولة ده فدرال كأه وهرين ماشاس إن إلنا حريص للوجو إيجو النبي إنه عليه الصلاة والسلام وكيري وهل ترزقون وهل ترزقون وتحفظون إلا بضعفائكم يعني ما وحى لذين كوه لنا يا لذين كوه جرجارا يا إلا بدك ضعفاء وأدوه لنا إنسان ما أهني دولة مركب وحان كعد سنة إني هالكاس الجارا كوئكتو رون أهانتي وحي هذا دعاي ويدعين لكن عبسيدة هذا جرتو وين وحوي إنه يبعد الرب أنت هركوين أرد بعتدي مركا أي سي زيادة ساداش هذا سيدة أي تلتل ما ميسو مركا رونتي إن حيابها هذا أساسيات كهديك شو كنتا دولدو دو أي لقار تقرمد إن أيكا أهر رئيسه بوندادا دسان او بلشدو اسكتشيغي دي كل ساتاي ولا دا ما يستيرو او واح بادان حالو نقن دونتا سيدو كالتوغا او واحا ويا آسمي او هادا بيها هادو حتى بيير كان فتهيو أساقنا إن لقوضو إيا إنتا سميدا سدحادو تدكي ديبكو غاري او تعويضي وحلو عليو وحان آد يا آد خنتي وقبا قينا خاصة دولد يا ديه دا كالدوان إنا أرنتا يضع أي إلقارة كوئيغان إلهي سبحانه وتعالى فرج خير قبا أمدو لنها أفرو وحان ماشان سوون مدى منطقة خلينا وحا وي أرنتي كدع ذي بار ديري حكتي أن سوقت بنيوي وحا لقادة ديغايو ماشاس مشكلة دا كدع ذي آذي أبالارنيد وحيانا خصيصا وغيران أفر أمشان هايدود وكمدة هايدها دولد marka laga reebo hay'adda maareynta ma jirtaa hay'ad kale oo ka jawaabtay dadka marka saas oo kale ku dhacdo waxa waajib ka saaran yahay wasaaradda caafimaadka oo ay tahay in daryeel caafimaad ay u fidiso magaalada oo aanan haysanin dhaqaatiir iyo isbitaal ku filan waxa waajib ka saaray wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta oo shaqadoodu tahay dadka barakacay inay maartay wax ka qabato ama ina tagen ilaa hadda wax jawaab kama aysan bixinin waxa waajib ka saaran yahay marka ganacsatada saano kale u khasaaraan وزارة ganacsiga oo ganacsatada meeshaasi ka dhisneed oo ka shaqeysanaysey ashuurtooda maxaan ku raadahay dakada lagu qaato oo dawladda ay u yihiin udub dhaxad in dadkaasi ashuur bixiyaasha hatta aanan la dareensiinin inay dad muhiim ah oo wadaniyiin oo dawladda garab taagan ahaayeen waxay ku tahay runtii dhabar jab dad aanan mudnayn baan ka faa'iideysanaya qalbi jabka noocaas oo kale ah wasaaradda garanaysa haweenka iyo caruurta arrimaha qoyska dumar iyo waxa uu dad nugul ah caruur u badan ayaa maaratay ay meesha wax ku gaareen marka waxaan dhigi karaa wasaaradihii meeshaas wax ku gaareen maxaan kale dadku wax gaareen wasaaradihii quseeyay ma aysan qaadanin doorkooda waxaan leenahay waa la fududeysanayaa baar dheere ma jirto meel musiibo noocaas 20 qof ama ku dhawaad ee maalin ku dhimatay hanti intaas la ku burburtay haddana aanan miisaska dawladda iyo meelaha dalka looga arinayo news weyn aanan ka noqonin sidaa daraadeed waxaan leenahay arintan la fududeysanayo waa in dawladdu qaadato kaalinkeeda waana inay ka soo baxdo dadkaas ay masuulka ka tahayna waa in aysan il kale ku eegin ee ku fiiriso isha masuuliyadeed ka saaran iyaga oo ay tahay inay gutaan waajibkooda sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay xildhibaanadii ka soo qayb galay kuwaasi oo muujiyay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo waxaana ay ugu baaqeen dawladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaha samafalka iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta in ay gacantooda ka geystaan wixii karaankooda ah isla markaana lagu taakuleenayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay daadadkii Baar Dheere waxaan ka tacsiyeynaynaa arrintii ka dhacday Baar Dheere fatahaadii dadkii ku dhintay waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto inta dhib ku soo gaareyna samar iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo
حاو هلكان وحنو فديني النوع أحل اللي بعندي يو سنة الردي هلكان وحنو فديني أنا وربحين كده جيسنو إنجنيرو يو ضد كيميد نهاية الرحمة رجع علماء أو فتح داس يو لبكا كده عيد جانكاس نوع وربحيني أرنتي وحين نقطي وحال يرى هذا ليس الخبر كالمعاينة وحال أركتي جوكتي يا واحد ما قشي إسكو واحد ما أنا ما إسكو نسي وما أدري مكرتي دبك ماشى أن أنو كم غلني دبك وين أي نهار كان عندك كا وحادي قال له قلنا حوي هل كانوا حان روا مركا إن كده هل اللي بعد نذو يدتك ديجان كا كسو جود يكون مثل الدولة الفدرال كا وحي سوي ما عندنا نشر دك دكا أو برنامج كاس أو كتشنايان سيدي واحد لوجا قبل لها دورك أي دولة دو كقاعدة تيارين تاسنا وحواج جارسيسي لكن هنتبه ماشي كبر برتاي سوقي ذي دم بكبر براي نن غني أها فما هنتيها يستيو جناح صداها أيام ما أنت وحوفد يا معاونه هي أنت مر يا وحوي دبك الله شدو كم في المركة إن ديارد إن تلا ديره كرتوما أي ماشي جيس معاونة كم في الجواب تيدا دولة دا وحان إسلاحين خميس تي لصور دافي إيو لبادي خميسيات بهادا شركة قولها وزيرة دا وحوكا صوبيح دونا قدي هير قرانا ومصيبة دا سيكا جوابا لكن تا ما يدعين وحان دونينا دولة دو إنا يدرينتو مسؤولية دا ماشا كسارا لبتا ماشا كدعضي إن أي كوي انتهي إنتا اللي سموتسين أيو لبتا إنا آدي ياد ووي انتهي قرمتك أي أباهانتهي ربتا أهنا إن لو قرمة إنها تهاي وحاعوا هالك رسقون نمت وربحين وكالة الرحمة هي هذا الرحمة فاونديشن يو خبره كسرعة دجانك أي أتجان بارد لباتوين كيف تهاد رنتي وربحين تاعنا هالك عاوا كو قالنا أنا يحل دوانا يمسؤولين كلا ولا عليه يا رجيا دمر بله وحياة هاد وربحين آد يا آد لو قالوا الجبتو وحياة هاد وح النقودن دميرك يجا عنو نسين كرين عن مردم بكم وقلنا دجان سوماليات قارهان دجان النجا عنو دلنا أما عن كني مد أما عن سياسة هان كم تلنا دولة فدرالك وحان كبر هنا يا دولة فدرالك سوماليا إن أرنكا دبعتوين كفتهاد سببتي دقمة بار نير إن واحد هذا نف إيمال بالقوة هي ضد بدن هوي جودي كواين جنا عستبدا حوله ذكواين إن هو يوين يا عرور سوماليات عاو مال عدلاء هو الآن أفرديان إن صدق دجا وحقا قبته رنتي أنتي هدا يريد إن لقى قبته هي أدم عرنت مسيبوين كأجيسي وحويم بيتر تأيده إن آد يا آد ويا رياحيد وأقوم هاد علنا يا هي أدم عرنت مسيبوين كقرنك يقدوم يا محمود معلن يا تيم كيسة هوش أدم عرنتها كقبتان وحي معاونة ويجيين معمول كدقمة وكيل الذي هي أدى الرحمة فاونديشن وهالكن نلجوا بعاوة أيها قعنتوا ذكو قيبية لكن بقولك بالطبن حتى ما أنا جارين دتك تبع على إسنا صوتوا إن يربه وحي مركه رب اللقية ما أنا أها عنتك ليه يو وحا دتك وباهين وحا وباهين قرمة دبقه أو هير قرن يهير عالمية وحان كلو عن ربع أنيق يحلبان نذا الدجان ككي مدي حلبان نذا سومالي هذا برلمان كفدرالك سدى أنا وجر منه مصيبة وربا وأما ذلك جديه سكر دعده أما ودنا صاحبنا هاي وحبذا النوتر هاي كدعده سدى تي تركيا أو كلا إن أنا وجو وذا استأجنا وجر منه دق ماذا بار رأي مصيبة ربانيق ونفي مال بالجوا ضد بدن إلا أي حد برنان كلا فديان وحان كسو جبجبين يا هي هذا عالمي جاه وحاله جبه هني هاي إن أي وربحنا ندى دجان ك ستوس لوجود بيه وحقبت كذا عنو كعرقنا خنتي ونصيب دره أيضا والله بأسبوع هذا سيم رئيسه إن عرور هويين ويل سوماليات ودجان كا أي جيده هو صفر يعني مال بنانا أي كهوينا يعني هبين كعوا oo aanay haysan waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha oo ah asaasiga mid dambe oo ah marka gurmadku dhamaado sidee dib loogu dhisa sidee
wax looga bartaa dhibaatadan si aanay mar dambe u dhicin looga hortagaa waan isaga iman doonaa laakiin gurmadkii ayaan hadda mareynaa waxaan halkan tacsi tiraanya looga dirayaa dadkii ku geeriyooday fatahaad ka dhacday magaalada degmada Baar dheere waa u tacsiinaya intii ku dhimatay inta dhibaatadu ka soo gaartay oo hantidoodii iyo maalkoodii ku waayeen ilaahay waxaan ka barayaa inuu cawl khayr qaba ilaahay u siiyo runtii waa masiibo waxay ahayd aad u adag oo runtii dadkaas degan Baar dheere soo gaadhay waxaan rabnaa caawa waxaan halkaas kugu nimid aqoon yahanno wax garad hay-adda maxaa ku dhahayta isheeg Al-Rahma Foundation iyo injineerro soo qiimeeyay masiibadii meeshaas ka dhacday iyo wixii ka yimid weyna soo qiimeeyeen waana soo diyaariyeen runtii waana soo bandhigi doonaa hadii Ilaahay idmo maadaama hadda xildhibaanadiina ay kala maqan yihiin ee sanataradii oo qaar safaro jira iyo qaar ay yihiin ayagoo isla sugaynaa waa soo bandhigi doonaa insha Allah waxa arnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka masuulka ka ah Soomaaliya waxaan rabnaa in ay sidii gurmadyada loogu fidin jiray dadka kale oo dhibaatadu gaadho oo anagana la midka ayadana loogu gurmado dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad waxay u baahan yihiin garab istaag waxay u baahan yihiin waxtar waxay u baahan yihiin waxqabad runtii dadka dhibaato weyn baa gaadhay hantidoodina waa ku baabaday meeshiina waa ku fatmaxan ku dhahayta buundadiina way ku jabtay oo ku fataantay qof kastana wuu arkay qofkii kale caawa wixii laga soo sameeyey arkay baan ogaan kara dhibaatada gaadhay ama tegay oo soo arkay waa u mahadcelinaynaa dowladda intii horey ay u gaarsiisay laakiin kuma fila intaas hay-adihii u gurmaday laftirkooda wuxuu geeyeyna waa u mahadcelinaya intii aqoonyahanada geystay oo raacdayna waa u mahadcelinaynaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dowladda ka rabnaa ka codsanaynaa inay Baar dheere il dheer ku fiiriso ogaato ay u gurmato gurmad deg degana ay gaarsiiso waayo dadkaas aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin dadbaa siday u barakaceen aan meel la haysan ay degaan meel aan joogino bannaanka yaalla waa dareemi kartaa qof gurigiisii iyo hantidiisii iyo meelkiisii iyo dadkiisii baa israaceen waa dareemi kartaan dhibaatada haysata ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ayagana uu maaragtay u cawad celiyo annagana dowladdana ilaahay uu garab u galistaageeda u hirgeliyo midda labaad oo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka qurba joogta iyo aqoonyahanada iyo ganacsatada ah oo ka soo jeeda deegaankaas iyo dadka kale Soomaaliyeedba waxaan rabaa in dadkaas gurma degdeg loo fidiyo la ogaado lagana warqabo meeshaan waxaan marka hore uga tacsiinayaa degmada Baar dheere masiibooyinka isdaba joog ahaa oo ka dhacay qaraxa lahaa fatahaadaha lahaa intii wax ku noqotay intii dhimatayna Allah u naxariisto intii dhaawacantay iyo intii wax ku gaareenna Allah uga boogadayo intii naxariista Allah siiyo intii dhimatay intii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah siiyo intaa kadib caawa halkan waxaan isugu nimid qayladhaan rasmi ah aan maxaa la yiraahaa kala joogsi lahayn la soo arkay guddiyadii baxay injineerada lahaa waxgaradka lahaa hay-adaha lahaa maxaa la yiraahaa Al-Rahma Foundation oo ayadana maxaa la yiraahaa aad u shaqeynaysay inta markaan caawa ka dhageysanay warbixinadoodii wax la dhageysan karo oo qof maxaa la yiraahaa damiir leh yacni uu dhageysan karo way noqon weyday dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sareeyo ra-iisul wasaaruhu ku xigo waxaan ugu baaqaynaa arintaas masiibad oo dhacday inay jawaab rasmi ah ka bixiso sababtoo tahay dowladdu wax walba dhaco ayada ka masuula anagu haddaan xildhibaanadii nahay dhibka aan hadda sheegayno waa wax maxaa la yiraahdaa dhibaatooyin soo dhaca kale kamid ahaa oo meelaha ay ka soo dhaceen ay dowladdu ka jawaab jiray jawaab hadda kama hayno dowladda federaalka ay jawaab inta ay hadda waqtiga ay maaragtay ay masiibadu dhacday ilaa iyo hadda dowladdu waxaa la rabay si toos ah inay gurmad u bixiso in dadku ay dhibaatada gaartay ay dul tagto in loo tacsiyeeyo intii dhimatay inta ku barakacday wax loo qabto hantida ku burburtay oo ganacsatadii dadka garab iyo gacan siin lahayd hantida ka burburtay iyadana dib loo eego si maaragtay ummadaas wax loogu qabto xildhibaanada federaalka waxaan rabnaa oo dhigayaga ah inayna soo garab istaagaan arintaasna indha dheer loo yeesho Baar dheere ma ahan maxaa la yiraahdaa meel laga aamusi karo waxa dhacay dowladda waxaan rabnaa inay
مر كواد يا مر لواد يا مر صدحات أي ويكسر حتى أي أسو توستو إن ده هذون أي قبطان وحن كلون رواينا بق وفديو هاي أذاها جرجركة وماركت هذا جاي وح قدوميها المحل را جرجركة مسيبوينك محمد معلم وأمها علنا هي وحن كلون رواها أذاها كلون عنت جيستي أيقونا أنت هذا ماشى اللي جاي وح كفلان معهن وح دبولي كربات هذا ماشى تعلنا معهن دولة محل را هذا عالمك يا إسلام كردم حاوو باغايا إن دقمداس بار ديري ستوسا ماركتي لوغو سو قرمدو وحان ربا مامول قوليد يادا شانتا مامول قوليد لبكي دعو وحالي ريهاد دي إلو أويدو إشا كالانا والو أويدا شانتا مامول قوليد سيد غار دقمدا بار ديري إن وحلوغا قبتو قرمتوسا وعن أرقنا صاحبتنما يا والالنما iyadari sinima intaba in loogu soo gurmado dhibaatooyinka baar dheere ma aha mid la soo koobi karo dadka ayaa u baahan kaalmo binaadnimo oo degdeg ah hay'adda Rahma Foundation oo durbadiiba ka jawaabaysay xaaladii degdeg ahayd ee baar dheere ayaa waxay qaaday tilaabooyin dhowr ah oo ay wax uga qabaneyso xaaladda baar dheere